ಅಭಿಮಾನ ಯಾರೋ ಎರೋಲ್ ತಕ್ಕೂವದ ಹೌದಾನೆ ನಿನ್ನ ಐನೇನೇ ಓ ಅರ್ರದೇನ ಅಲಸೆಯೋ ಹೊರಟ ಅಭಿಮಾತ alaykum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh daawad yaal digistiyaal mir walba joogtaan iyo si walba muuqaalkeen iyo maqalkeen idin soo gaarayo idin laantiin waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka la hadal dhaqtarka radio tv ga shabeelle ururka caafimaadka aragti wanaagsan ismaqal wanaagsan saaxiibyaal barnaamijka la hadal dhaqtarka ee radio tv ga shabeelle hadahan oo kale ayaad ka daawataan telefishinka kana dhegaysataan raadiyaha rugaar celiskiisana xadda ayaa dib uga daawataan telefishinka shabeelle barnaamijka alaa waxaa aynu ku marti qaadnaa dhaqaatiirta soomaaliyeed kuwooda ehelka u ah shaqada iyo tacliinta caafimaadka sida joogtada ah noola falgala bukaanada soomaaliyeed ee ku booqda xarumaha caafimaadka sidoo kaleeto barnaamijka waxa uu qayb ka qaataa baridda da'da yarta tacliinta caafimaadka daraasaysa barnaamijkana mahadaa ka gaarto caawo waxaa marti inoogu ah doctor cabdulaahi cusmaan yuusuf oo bulshadu ay u taqaano doctor naaji dhakhtarka waxa uu ka diyaariyey darajada koowaad ee jaamacadda banaadir isagoo ka diyaariyey mbbs bachelor of medicine bachelor of surgery sidoo kaleeto dhakhtarku waxa uu darajada labaad ee jaamacadda uu ka diyaariyey caafimaadka bulshada oo master degreegiisa uu ku sameeyey dhakhtarku waxa uu iminkana uu diyaariya oo xirfadiisa kaleeto ka mid ah internal medicine ama cudurrada gudaha waxa uu dhakhtarku uu ka soo noqday jaamacadda himilo hormuudka kulliyadda caafimaadka waxa uu sidoo kaleeto uu hadda ka yahay jaamacaddaasi ee dhakhtarka madaxa tacliinta sare ee jaamacadda waxa uuna ka mid yahay barayaasha jaamacadda gaar ahaan kulliyadda caafimaadka dhakhtarka waxa uu iminka uu ka howlgalaa xarunta caafimaad ee lagu magacaabo gacal polyclinic ee magaalada muqdisho dhakhtarkaas ayaa barnaamijka marti inoogu ah waxa aynu ka hadli doonaa tallaalka haddii ayba uu raalli galo doctore aad baan kugu mahadcelinaynaa waqtiga aad noo hurtay oo faraxsanahay aad nala fadhiisatay si bulshada aan ula hadalno sidaan oo kale ayaan barnaamijka uga casuunaa dhakaatiirta si bulshada aan u gaarsiino wacyigelinta iyo talooyinka caafimaadka inagoo kaaga mahadcelin waqtigaagada noo hurtay kusoo dhawo shabeelle t v aad iyo aad u mahadsan tahay waan ku dhowahay waana dabcan ku faraxsanahay inaan ka mid noqdo dhakaatiirta ka qayb ah macnaha soo jeedinta ama wacyigelinta bulshada soomaaliyeed inaad igu marti qaadaan barnaamijkana dabcan macno weyn ayay ii tahay bulshada soomaaliyeedna rajeynaa insha allah inaan fariin ku haboon aan marba mawduuca noo doortaan hadba inaan gaarsiin doono insha allah waa mahadsan tahay doctore barnaamijkan sii gudagelaynaa iyo waxaan rabnaa inaan caawo ka hadalno dalaalka dhakaatiirtiina inta badan waxaa ku hadashay luqad idin gaar ah oo medical terminology waxaan rabnaa arka bulshada inaan ku gaarsiino hab af soomaali fudud oo ay fahmi karaan oo aada noo jincelin sidaan kaa codsanayna marka horena waxaan weydiinayaa su-aasha ugu horeyso si bal dadku ay noola fahmaan waxaan ka hadlayno muxuu yahay tallaal aad iyo aad u mahadsan tahay dabcan horta sida caadiga ah tallaal wuxuu leeyahay erayo fara badan luqadda qalaad marka lagu sheegaayo vaccin ayaa loo yaqaanaa ama immunization marka vaccin immunization waa laba eray oo dadka qaar ay yani isku bedelasho ah ay u isticmaalaan laakiin xoogaa macnaheedoo kala duwan ay kala xambaarsan yihiin tallaal waa waxa la isticmaalayo qofka la siinaayo daawada ah immunizationna dabcan waa processka ama hanaanka qofka bini aadamka ah difaaciisa jirka kor loogu soo qaadayo lagu kicinaayo waxay dhahaan yani process of inducing immunity oo ah macnaha hanaanka lagu daaraayo ama lagu shidaayo difaacii jirka iyadoo markaasi difaaca loo diyaarinayo cudur gaar ah loo diyaarinayo ayaa waxa loo yaqaana immunizationka waxa la siinayo marka qofka markii difaaca la daaraayo laleeyay difaaciyo qofka la soo jeedinaya hurdada laga kicinaya
baa waxa loo yaqaan vaccin ama talaal oo ah maadada la siinayo macna marka talaalka sida caadiga ah dabcan dunida oo barnaamij la program la yiraahdo EBI oo loo soo gaabiyo yani expanded yani waxa laha EBI macna waxa waa expanded program of immunization oo laga wado yani يعني برنامج بلارن أو دفتر لو جرسينا هي تلالك بلارن exactly وحالا سو اختشافي أما لسه صاري هذه جا كون سهل بقول تدواتن يو أفرتي با WHO يو هيدا كلا يونيسف أو إسكلا كاشدان لسه صاري كديب سومالي وحالا سو جرسية يكون سهل بقول تدواتن يزيددي يو سومالي سو جاري تلالك برنامج كان EBI إلا يا هذا EBI قالوا أكتف وجهها سوماليا وحاسي إلا مددهاس لابد يكون يو أفرت ما كان لقى سجارة هاي وحالة تلالة هاي لح أدر على تلالة هاي لكن لابد يكون أفرت ما كان للسجارة هاي أي وحالة هلاي والقدر إلا بعض ركالته إن لا تلاله ولا جرسيو سدير عذر لا جرسيو وهمان عصب وتلال كمد ولا يقانو بنتا يا لسو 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 كردي marka talaalku waxa waaye waa habka ugu fiican oo ugu wax ool yani beneficialka ah oo wax tarka badan ee uguna qas yani qarashka yar ee cudurada laga hortagi karo inta qofku duur cuduran ka hortagaya halgan badan iyo orod badan iyo shaqo badan iyo juhdi badan iyo qarash badan oo gali laha ama hadii aan leedino cunada dhankeeda hadii nadaafad aan leedii orod hol badan oo qofka qaban laha talaal yar oo qaato injection yar mar la siiyo أو cost يعني cost effective أه أو قرش أنو جبحينين هم قرش كبحة ويريها هيدا عن دوني ده هذا برنامج أنت بدن وفري وتلالا ده لسيدتك هذا أساس تبود كريان وزارة ده ودمضة إليهين وزارة ده عفمتك سوماليا وكله أي الله صار مرسية وفري وأنا هنان أد وح وحكو أولا لين على بعضنا أهم عنها وح أو مارت إيش أنا عذردي كذا هرتجي أوقف وهرتجايو مشكلة دي عذر كنا وقولتها إذا أنا مقرشنا بدنا كوب بحينين إذا أنا مارت محوها لا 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 طبعا مركا كهرتجة عذر هذا مركا لقشة كنا عيو طبعا وحومرة باثويس فربنا أما هنان فربنا وحينها هن levels of prevention أما هرك كهرتجة عذر هذا ويبدين وحاجرو level ككوباد على يقينا primary prevention أما وحينها primordial كسي هريو oo heerka kahortaga koobad oo cudur intuu san iimaanin qofka waxba ku dhicin mushkiladii ayaa la iska moosaadii waay marka in cudur intaanu wada soo gelinba la fili karo laakiin inuu eeriyadan ka dhaw yahay inuu iman karo in daawo laga sii qaato talaal laga sii qaato qofka uu sii diyaar culimada caafimaadka exactly that's the primary prevention waxa jira heerka labaad ka hortaga cudurka waxa loo yaqaan secondary prevention ka hortaga heerka labaad ka hortaga cudurka waxa waa marka midtan cudurkii oo qofka jirkiisa uu soo galo waxa laga ilaalinaa markaas in cudurkii uu san qofka dhibaato u geysanin oo waxyeelo iyo qatar kale oo maareeyto san ku keenin inuu dhaawicin inuu morbidity gis immortality gis la yareenaya in loo sii xanuunsado qofka muddo la oolaado oo la sakaraado la rafaado ama inuu u dhinto qofka ama inuu disable garoobo heerka saddexaadna waxa la yiraahdaa tertiary prevention oo ah yani qofkii wuxuu galay cudurku wuxuu ku keenay dhibaato inaan la iska dhaafin oo aan la dhihin qofkan doo disable noqday waa ahaaday maartay hoosheena aan ka raacno ee qofkii inuu yili la daba taagnaado oo palliative loo sameeyo oo maartay dawooyin kalmaati ah iyo wax ku sii joogi karo ummadiisa kula xanuun haduu hayo xanuunkii laga sii relief gareynayo marka ka hortaga cudurada lagu sheegayo ila wuxuu daba tixan yahay daweynta cudurka la arkay xitaa waa ka hortag waa nooc kamid ka hortaga waxa laga hortagaa cudurka qofka inuu dilin waxa laga hortagaa qofka cudurka inuu haysanin muddo badan ama inuu xubnaha jirkiisa uu sanaafeyn baa laga hortagaa macna marka waxaan ku jirin dabcan talaal yani waa max talaal waxa jirto waxa loo difaac macna immunity qofka bin aadamka uu helo waxa loo kala qaybiyaa laba qaybood منه حال هذا passive منه حال active passive معناه حال الله استعماله ووح كوسو قالي أظن لبضن عمرين
oo jirkaagu hool badan iyo shaqo dheer u soo gaara si fudud wax ku soo heshay active waxa la dhahaa wax jirkaaga yaani hool u soo maray dib u soo maray oo halgamay kadib uu helay labaas erayo loo kala isticmaalo marka passive waxa waa laba loo si kala qaybay laftirkiisa waxa kala leeyahay natural iyo artificial waxa waa passive oo natural ah iyo passive oo artificial ah macnaheedu marka tusaale ahaan soo kala qaadano natural oo isheek oo passive ka ah waxa waa midalan qofka ama ilmiga yarka ah hooyadiis difaac uu ka helo si passive uu helay waa natural from yani hooyadiis uu ka helay waa natural وانا باسي وانا باسي بمعنى انرجي يا ديب يا جوم سو هويس اسيس ها صح ميد كاله لوس انرجي وح انرجي كوما بخين وح اول كما جلين ترتيبو كو هلي صح وا marka kaas wa mid heer kowad wa waxa kale jirmid labaad wanaanay wa artificial or passive ah artificial baasho waxa waaye talaalad diyaarsan waxa jiro cudurada qaar lagu daaweeyo oo midalan rabiyo anti rabiyo kal salaahan talaal qofka la siina cudurkan jirkaaga inuu soo galay toos amarka suntiyaal oo midalan anti tetan oo kala salaahan tetan toxoid oo kala wax lahayo kala tii umar qofka loo siinayo in oo xanuunkaas marka wixii baad diyaarsiin shaqada ay hore ka galayaan cudurkii hore u wajahayaan daawo amal oo kala ku shaqeynayaan ha marka waa asna waa passive shaqo galay laakin artificial oo bananaanka laga keen qaybta labaad waxay ahayd active qaybta oo juhdiga u jirkaaga galay oo jirka hoos laga rabo shaqo dheer laga rabo qaybtaas active ka laba waa idana sidoo kale xil noqonay natural iyo artificial noqonay natural ka waxa waaye midalan cudur kugu dhacay cudurada midalan saacadaha soo qaadan jadeecado kale way kugu dhacday jirkaaga wuxuu sameynayaa halgan immunitygaaga waa dagaalama cudur waaye oo la dagaalama jidhi uu galaaya halgan uu galaa kadib cudurkii ugu dambeyn waa ka baxay kadib difaac jirkaaga ka sameysana laakin waa dagaal kadib yaani dagaal kadib waxa uu xusuus iyo memory ka sameysanaa difaac jadeecada bisalada qofkaas kuma dhici doonto wuxuu helaa marka natural immunity oo ka hela measles talaalkeeda lama siinin laakiin measles waa ku dhacday jirka wax ka reebtay xusuus ka reebtay la dagaalamay laakiin marka waxa la active oo natural ah oo hela qofkaas macna natural dabiicigaas waxa uu ka hela jadeecada ha waxa jira marka artificial oo maamarat active ah wa talaalada hadda aan ka hadlayno talaalada la qaadanayo qofku wuxuu qaataa talaaladii oo art list of maratay sideed cudur hadda aan sheegayne sideedaas cudur talaaladoodu qofka qaadanaya sideedaas cudur waxay u badan yihiin ama wada yihiin wax qofka jirkiisa inta la galiyo difaaciisa la shidaa macna waa dawo artificial bananaa laga keenay waa waxyaabo qaar kood la sheego oo attenuated jeermigi wax oo metal u dhigma amal ta jirkaaga la soo gelinaa jirkaaga marka la soo gelin jirkaaga wuxuu arkaa marka inuu bahalkii viruski inuu hensalaan polio virus oo kale oo mooda jirkaaga waa soo hinqana waa soo dagaal gala immunitygaaga dagaal u gala oo mooda in qol soo gashay markuu dagaalamo kadib immunitygaaga wuxuu arkaa wixii inuu xaliyay kadib wuxuu leeyahay hadda kadib waa naqaanaa xayawaan hebel jeerm hebel memory ka diyaarna history macnaheedu waxa ka diyaarna wax xusuus qor ah hadda kadib marka haduu soo galo talaalkii lagu siinay viruski yani lagu tijaabiyay waxa lagu siinay maxaa waaye waa maado u dhigmata viruski oo kale talaalka viruski ma ahan asoo nool ma ahan asoo wax macnaha oo u eg ama shabaha oo difaacaaga hurdada ka kicinaya waxa la tusaa marka wax yar oo macnaha bilig yar waxa la tusaa ah cudurkii u eg immunity marka waa soo booda kadib hurdadaas uu ka kacay heengaas oo soo u galo oo ku jira ilaa macnaha oo negative exposure marka xusuus ka reebana exactly antigen ka xusuus ka reebana marka negative exposure simbali markaas waxa waa si fudud ayuu ku weeraraya waxa yahay doktor sharaxaad badan aan bixisay wax badan oo oranaysa malaha ay ruuxda u baahan jilcis iyo in si kala qaado waana kaaga mahadcelinayaa sida sharaxaad badan aad dadku wax ugu sharaxday noocyo maleeyahay soo ma soo un talaal ma talaal talaalka hadda waxa u moodaa inaan qaarku inaan ka warbixinay talaalka sida caadiga ah waa horta noocyo badan yahay oo talaalada qaarkoodna waxa loo isticmaalaa kuwo markaas cudur intaana cudurku imaanin ka hor talaal la sii qaato iyo kuwo diyaarsan oo maxaa la yiraahdaa loogu talagalay markaas
in cudurkii oo jirka soo galay lagu milo ama lagu maareeyay dhalaaliyo lagu tirtiro oo asa daawo amal u dhigma talaalno waxa jira talaalada qaar koodna waxay u diyaarsan yihiin marka mar qaar ko talaalada waxa loo kala qaybiyaa attenuated iyo live vaccine iyo attenuated vaccine oo macnaheedu kala kala wado qaar kood jeermiyadii oo maareeyay ay matalayeen oo la taciifiyay oo la tabar dareysiyay ama la dilay qofka jirkiisa la soo gelinaya marka immunitygiisa hordada laga keenaa kadib saas oo immunitygiisa diyaar u heegan ku galaa macnaha marka talaalada ilaa iyo hadda dabcan waxaa jirto waxaa talaalada guud ahaan la qaato ilaa iyo talaalada si regularka loo qaato talaal waa hadba baahida caafimaad markaas ay keento hadda coronavirus hadda COVID-19 aad waxaa loo keenay talaal loo keenay macnaha hadba duruufta markaa jirta waa keeni kartaa wax talaal la heli karo laakiin talaalada oo sida routine-ka loo qaato guud ahaan si gaar ah Soomaali looga qaato waa ilaa 8 nooc oo talaal 8 cudur aad iska talaala macnaha aad la haystaa waa gartay in talaal aan la qaadan maxaa baa ay walaal horta waa hada ka tilmaameynay talaal muhiimadda ugu weyn u leeyahay waxa waaye ka hortag waxa la yiraahdaa wax walba yani alwaqayatu khayru min alilaaj yaarta dhahan oo macnaheedu better than cure oo ah macnaheedu wax ka hortaga ayaa ka muhiimsan daaweynta ama ka dabtaga marka in cudur simbali looga hortagi karo hal injection ama hal wax yar afka lagu dhibciyo in ay bari qofka u sakaraado ama uu u jiirado fiir cuduradan dadka laga talaalay arkaysid dhowr nooc waay cuduradaas waxay isugu jiraan kuwa oo dilay ah oo qofkii ku dhacaan inuu dhimanayo loo badinayo ama looga baqayo gruubka labaad cudurada oo talaalka laga qaato waxa waay waa cuduro morbidity-gooda oo badan yahay oo macnaha qofka uu muddo badan la jiranaanayo hospitalization kiisa iyo isbitaal u jiif kiisa oo daba dheeraanayo corona disease oo macnaha cudurku hadduu kuu dhaco aan laba beri kugu ekaanayn inuu daawo yaraa ka qaadato iyo aan ahayn waayahaaga iyo cimrigaaga inuu kula qaato khatar kuu gelin kara marka maadaama cudurada laga talaalayo labaas nooc yihiin oo kuwana yihiin kuwa ku dili kara oo mortality-ga ama dhimashadaada khatar kuu geli kara naftaada oo life threatening ah kuwa kalena ay yihiin kuwa macnaha aad noloshaada dhan ka daba jiitamaysid oo kula jiitamayo u jiranaanaysid saa darteed talaalada saasaa loo diyaariyay oo haddaadan qaadanin waxaa tahay exposed qof macnaha oo banbaxsan cudurada inuu la kulmo meelaha cudurada ku badan yihiin environment-iga iyo cudurro badan oo iska sahlan waxaa jira meelaha iska jooga waxaa tusaale soo qaadan karnaa jadeecada oo kale measles oo kaleeto ilmaha yarka ah marka cunuga uu hooyadiis ka helo immunity-ga oo isaga natural-ka ah waxay wax u taraysaa ilaa iyo laga soo gaarayo cunuga 9 bilood ilaa laga soo gaarayo bisha 9-aad markii la soo gaaro wixii ka dambeeya cunugaas wuxuu u baahan inuu talaal helo hadduusan talaal helin waxa waaye immunity-giisa culays xoogan ayaa maaragtay yacni immunity-giisi waa already waa baxay difaaciisi oo hooyada uu ka helay ilaa 9-aad bilood difaacay uu ilaalinayay macnaha xilaa weliba mararka qaarkood waxay dhahaan hadii oo ii sheeg uu jiro outbreak jadeecada hadday kacdo hadday markaas dilaacsan tahay jadeeca dilaacday marka la leeyaho kale hadday dilaacdo kale 6 bil xitaa haduu cunuga marayo jadeecada waa la siinaa talaalkeeda waxaa lasi leeyahay markaas yacni wuu sii yaraanooyaa oo maratasi yaraanooyaa marka waa in laga hortagaa rabaa exactly faham intaalaga bulshadeennu ka haystaan talaalka niyo how horta waa wacyiga dadkeena aad uga hooseeya marka loo fiiriyo dabcan arrimaha la xiriira talaalka bulshadeena dad badan oo maaragtay bulshadeena waxay u badan tahay mujtamac horror society ah waxay u badan tahay dad aan waxba akhrin dad inta wax barata oo literacy-ga ama aqoon-yahanka wax baratay nambarkoodu uu kooban yahay walow alxamdulillah hadda uu saru kac fiican sameynayo oo waxbarashada iyo wax dhigashadu ay soo hagaagay soo fiicnaanayso marka horta maadaama mujtamaceena mujtamacaas oo baadiyaha ka yimid u badan yahay magaalada joogitaankeeda iyo aqoontii iyo waxbarashadii iyo wacyigii dadka iska kooban yahay nambar badan oo mujtamac kamida ma ku baraarugsana waaci uma ahan ama kama dhaadhacsana ahmiyadda talaalada ay leeyihiin dad badan ayaa waxyaabo badan ka aaminsan oo in talaalada ay yihiin wax maaragtay adduunya kale laga keenay dad dhaqamo kale diimo kale dad leh inoo soo sameeyeen oo qaarkood waxbay ka aaminsan yihiin
وآه معنا وحيابا مارت إيشك دعايات لقى قد بيجي وأنا كبيس جرسين وح ومارت فكتس أما ها واحد جدات كقارقود ووح يعني ريزن وهذا مثلاً أما سبب رسمي غفكس وح أقوان وليه ماله وح رساج جري ماله وح وجا هذا ماله هذانا واحد يقدر وركز إنه سي وضو مرك دتك أربع صيات ومرك ومرك على هاد مكته يعني هذا الك هالقفا وركز وطوري كي وركز كطور على سكوا القاتي ماله ب سيال ورجنا كاس ما محمود صور رساج جري محمود يقانا محمود أخريا علم جسمية دتك أهل كوأه لمو يدينا ما أنت واحد بدني ترليد مد مرك مجتمع أنا آذو وهاصية الحمد لله هرت سمها وهذا واحد بدن سبدل عن كدري هنا ومجتمع وعي وحبنا نسكتوا بدلها يا ميديا هذا كله دون وحلو سكوا يدرسوا ورب حنا بدنا بالشدة كهلان وعي قال أنت هذا عشر كيان ما أنت عم بحنينه أو كلا أنت بدنا ملاك حرمها كبعها خايف عن أكتي هنيدي كده طبعا وحوي بالشدة وحب بدنا هلايان دتك وحبيت أما دعوانا يا أما دقيسنا يا وحقرس كي مدام وننجرين وقران إن بال قف هالله يا إن ورك كهلان وقران وقولوا ودي هادو أقرا ها قولوا ودي يوم مارت تلفزيون كجرا أما مارت إن وقران هون كهلان إيه ما أنت مركي دقي دقي يوم هون وكهل دهنا إن شاء الله دينا لور الحرم هذا عارف ماذا كسر شقيسي نكل الدول برجع الوقت هاي معناها إلا يتعلم تادي إلا نرشة دي أنت سأكود شرتي لقد كل الدول هاد بهاري سو مريس حالات سومالية قارهان مقدشو إن واسك عدا هتان قبل دك مو يديني سومالي هاد قارهان مقدشو سيبه هشاد طلالة دا إن هرتا الحمد لله واي إن طلالة دا سيد عادي قاه وحا سيقود معناها سومالي كعاوسة WHO يونيسيف طبعا سيد دوني دو نمبر لباس هيدود شي هيئات كالوس ألاينسي أو غافي لده هيدا وجرتا أو qayb ka ah dabcan teamka oo programkaasi ama talaalada fasabad kareya in heedahaas wasaaradda caafimaadka ay maareeyay ka sabood kareyaan ka caawiyaan dhamaan xarumaha caafimaadka ee public hospitals iyo xarumaha yararka ee MCG-yada iyo kulli talaalada meel walba ay yaalaan waa lagu diyaariyay qaar kood talaalka heer waxa la gaarsiiyay talaalada oo maareeyay oo hadaan ka sheekeynay in isdeed cudur ah si joogta in dadka mobile team ama in loo sameeyo outreach waxa la yiraahdo ama team banaanka u soo baxo guriga dadka loogu geeyo oo guriga la gargaraaco oo leeyahay talaalka qaata yaani qofkii xarun caafimaad ee ugu dhow soo gaari waayay gurigiis in loogu tago oo leeyahay talaalkii waa kana saano in aan faa'iido marka aad loo dadaala ilaa xad inta macnaha wuxuu ka mid yahay meelaha oo caafimaadka Soomaaliya wili oo macnaha si fiican وأنا أقول لك أنا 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 حافظها كلها رايح دقيقة كصباحها ضد أمارات community health workers بدن وشغالة حافظها ضد الجو كله التوبرو. إيه دكتور إنت بدن وحال أركا دكاترتو أيوة ومركز إسبتال حرم أصل الفريو أما قلة community سا فعشدي سا أما أتسوق مال مناسبة أما حل مسؤولية سرع سوون هاي وبشيل هالكاس كلها اللي لكن ما أراك إنه دكتور أنت سوي استعجو أو بشيء يسوي لحق قلاه مالي ظروفه كتير أنتوا تذكي وعي جلسي يا أمي بعد تطلع قيس هذا مرك يا رانت وعي جلنت تطلع هذا إذا أنت إذا أنا يرتاح قيبته هو بدل إيش كبغاد نسيب طبعاً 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 دكاترته يجودهان هلا أنا عارف ماتك طبعاً كوميونتي أو عارف ماتك شقي بالشدة كشقي عارف ماتك وحيل هذا هير ربنا إلا هذا هاي waxa ku jira dabcan dad oo community health workers la dhaho waxa jira oo bulshada yani xafadaha dad maamooyin xafadaha laga shaqaaleysiiyo jiro weedaha qaar ka shaqeeya oo maamadii maamooyinka qaar kood dhowr qof oo isugu xiran yihiin wax ay gelinta qaabilsan la daba socoshada xafadaha qaabilsan dad waxa jira xarumaha caafimaadka MCG-da ka shaqeeya dad waxa jira holadeen caafimaad oo qualified ah oo shahaadooyin haysta
waxa jira kuwo dabcan oo ila heerar sare wax barashada qoyaanka caafimaadku heerarkiisa kala duwan ee waa jira gaabis saa sheegaysidba laakiin somehow illa had macna duruufaha dalka oo si guud duruufaha wadanka u saameeyay bay qayb ka yihiin dabcan qoyaanka caafimaadka gaar ahaan dhakhaatiirtu doodaha aan ka dhaxgalay dadku ay qaan waxa kamid ah in aniga maanta marka iga hor imaatid aada dariskaaga wato inaan dhakhtara professionkiis ku jira tahay waa aqoonsanayaa kalsooni darre ma gelayso inaan kuu imaado oon baahidii kuu sheegto si fiican laakiin bulshada aad sheegtaan oo tallaalka qaato oo xaafadihii geyda dadku waxay aaminsan yihiin inaysan ahayn dad ayagu u tababaran aqoonsi aan u lahayn ee dhaqaale ka galeen inay halkaas ka shaqeeyaan si ay u aaminayaan dadkii marka niyo horta dadka oo shaqada loo soo diro ee dabcan su'aashaas waxay ku fiicnaad ee qolyaha oo dabcan wasaaradda la kulmay waxay ii sheegeen inay waqti ku qaadato kana dhacda dadkii waxay yaqaanaan ha dad tiimkaas hadda aad sheegaysid waa tiim oo marka hore dadka la soo diraayo qof aan la soo tababarin oo skilled aan ahayn xirfadeeda lahayn markiisa horena wax lagu soo xushay ay jireen oo dabcan lagu soo daro tiimka inuu ka mid noqdo kadibna markii lagu soo daray kadib loo soo tababaro qaabka uu processkan iyo dawadan u bixin lahaa ama qaabka uu baxtay bulshada ula hadli lahaa ama wacyigelin lahaa loo soo diyaariyay u badan yihiin waxaa dhici karta inay dadka qaarkood iyaga aragti shaqsi ama si gaar ah ay ama hanaanka qofka hal qof markuu soo aaday fasir ay ka sameeyeen in la bumbuuniyo laakiin inta badan waxaan aaminsanahay tiimka loo diro mobilizationka iyo banaanka loo soo diro inay ku filan yihiin shaqada ay qabanayaan waxaa dhici kartaa shaqooyin kale iyo su'aalo kale inaynay qaarkood ka jawaabi karin laakiin howsha yarta ah ay hayaan oo talaal bixinta ah iyo waxa la xiriiray arrimaha ku hareereysan dad u diyaarsan ama loo soo tababaray marka dhakhaatiirtii guud u ahaa iyo saldhigga waa waxaan ay banaanka kusoo baxayaan oo tiimkan dhigtoojinta ay gudaha u noqon doonaan dhakhaatiirtu dabcan waa ku hada hadlaaya waa ii sheeg dabcan shaqada xooggeeda dhakhaatiirta howlwadeenada caafimaadka qaarkood macnaa masiijyada heerarka caafimaadka waata adaaya tilmaamayay heerar buu caafimaadka leeyahay dadna waxay sameeyaan planningkii iyo qorsheyntii iyo wixii dejin dadna fulintii ay qabtaan dad macnaha waxaa waaye waxay ka shaqeeyaan facilitygii meeshii laga shaqeynayay bukaanada joogeen oo bukaanada imaanayeen dadna outreach iyo banaanka inay soo aada marka waxaa dhigi karta nambarka dhakhaatiirta aan haysano iyo tirada dadka oo health workers-ka aan haysano ama professionals-ka ah matalan dhakhtar su-aasha ay weydiiyeen markaan raaco dhakhtarka number dhakhaatiirta ah inaanan la heli karin dhakhaatiir ilaa iyo dad bulshadii dhan mujtamac lagu diro ah in la heli karin laakiin dad waxaa la heli karaa oo howlwadeeno kale caafimaad oo kale haa oo badanaa la heli karaa oo shaqooyinkaasna ku filan marka ma ahan wax dhakhtar ku xiran arrintaani arrin waxa waaye oo qof walba oo howlwadeena caafimaada u sameyn karo waay macnaha waya su-aalaha aan ku weydiinaya waa bulshada baahida ay qabaan ee ama shaqsiyad kale kama lihi waxaan rabaa cudurada ugu badan ee hadda soomaaliya la iska tallaalo maxay cudurada ugu badan waa sideed cudur waaye waxaa ugu horeeya cudurka loo yaqaano qaaxada ama TB-da waxaa jiro cudur la yiraahdo polio-da oo ah dabeysha cudurka dabeysha la yiraahdo waxaa la tallaalaa cuduradan xiiqdheerta iyo gowracatada iyo tetanada oo DBT laisku dhaho difteria bertustetano waxaa kaloo jira cudurka loo yaqaano jadeecada oo meesha ugu dambeysa yaala laba cudur oo kaloo hadda dib looga soo daray lixdaas marka laga soo tago waxaa dib looga soo daray laba cudur oo ah cudurkan cayaarshowga loo yirahdo iyo nooca P-ga loo yaqaano hepatitis B iyo nooca loo yaqaano meningitiska ama afsoomaaligii waxaa lagu dhihi jiray maskax garaad meningitis meningitis waxaa keenta dabcan bacteria loo yaqaano hemophilus influenza type B ama hib loo soo gaabiyo waa laba tal marka lixdaas lixdii hore oo lagu daray labadan cusub sideedaasaa la talaalaa dadka marka hadda ilmaha yararka hadda jooga way ka talaalan yihiin intii nasiibka u yeelatay ka talaalan yihiin sideed cuduray ka talaalan yihiin oo TB-dii ama qaadanaya ma iskugu jira halkaas waa la qaadanaya ma sideedaas waa iskugu jira hanaanka loo qaadanayo waa ku sheegayaa waxaan is dhahay arrimuhu dadaalka dhigana waa odayn halkeeda waan ka wadno talaalka qaaxada iyo talaalka dabeysha ala siiyaa isla maalinta dhasho waayo ilaa adiga 20 maalmood ugu horeyso inaan ka badanin in lagu siiyo waxaa waaye OBV oo ah oral polio vaccine oo polizira loo yaqaanaa iyo qaaxada BCG loo yaqaanaa labadaas talaala waxaa la siiyaa marka cunuga dhashaba
in la siiyo first 20 days ha inuu waxa roon markuu dhasho in la siiyo meesha ku dhasho luusi kadib cunuga markuu ka soo baxo 40ka 42 days meelahaas amal alo qiyaasa oo 6 week amal 6 week amal ha markuu cunuga maraayo waxa la siiyaa talaalka koobaad oo loo yaqaan benta oo shanta tal shan shan udur isku ah markii hore wuxuu ahaa jiray 6 udur wuxuu ahaa jiray afwan 3 udur hadda laba lagu daray shan laga dhigay penta loo bixiyay wuxuu ahaa jiray DBT oo ah difteria bartus tetano oo ah gowracada hala xiiq dheerti iyo maxuu ahaa tetano ay ahaayeen moho hadda laba lagu soo daray waxa lagu soo daray meningitis oo hemophilus influenza TB la dhaho iyo maxaa la yiraahdaa hepatitis B-ga labadaas lagu soo daray shan marka penta la isku dhahaa talaalkaas waa la siiyaa waxaa la siinayaa isbuuca lixaad ama afartan ilaa afartan bax afartan bax afartan bax halkaas ka fududa waxaa la siinayaa marka talaalkaas shanta isku ah number 1 kiisa penta 1 aa la dhahaa marka penta 1 aa kaas la dhahaa iyo waxaa la siinayaa OBV 1 kii hore oo markuu dhashay siinayaa xanaanay OBV 0 ha wana oo bilaabay hadda exactly markuu maalintaas bil kadib maalintaas maalinteeda kale one month later waxaa la siin doonaa isla inta hadda aan ku sheegay oo benta 2 iyo OBV 2 la dhahay ha haddana doos kale waxaa la siinayaa 4 yani kii hore waxa 6 asbuuc 6aad benta 2 iyo OBV 2 waxa ay ahaayeen asbuuc 10aad asbuuc 4 iyo 10aad macnaheedu waa bil kabil kabil waano ha صدق بلو صحونا معنا او سعنا مسلسل اه واقرت بنتا 3 يو او بي في 3 اه والله سو استاغ دونان هي ما فهمت حدا عي كدب كدب وحا لا سينايا ميد ليرا اي بي في او اسلا 14 ويكس لا سيو جداعه او سو هرس وحاس وحي كدبي مركاس جداعه وحا واي بش 9 دو مركاس هلكاس هلكاس هوش حوغيسي اه كو دمات هوش حوغيد كدب وحا لا سي دونا بش 9 waxaa la siin doonaa haduu la yiraado muxuu ahaa business ama jadeecada la siinayo talaalka jadeecada kadibna hal mar miyaa iyada markaas marka la siiyo waxaa jira booster ama xoojin loo sameeyo waxay dhahaan 15 months ama sanad iyo bar ay dhahaan haa la siinayaa MZV2 ah loo yaqaan oo talaalka macnaheeda jadeecada labaad la siinayaa macnaheeda marka saas schedule kaas lagu qaataa hanaankaas aan rabnaa inay maraan dadka insha Allah haduu leeyahay waxa ka sheekeynaysaa carruurti dadka weyn ay khadaray dadka waaweyn horta talaalka routine-ka dadka waxaa lagu talagalay sida caadiga ah laba group baa lagu talagalay hooyada oo uur kale iyo caruurta oo maaragtay under 5 ka ah marka talaalaha dadka shakeeyeen in caruurta iska lahayd hooyada uur kale oo kale dabcan talaalo oo TT la yiraahdo oo tetanada ah aa la siiyaa waxaa lagu talagalay hooy kasta oo ku jirto maxaa la dhahaa isheeg childbearing age waa macna daada ee uur ku qaadi karto yani laga bilaabo 15 sano ilaa 49 sano ay waxa uu yaqaanaan ha child bearing age gabadha maalinta uu horeeyso wixii adiga oo qaangaarkeed ka dambeeyay ilaa ay ka gaarayso menopause ilaa ay xaaladda ka maartay ha dhaqmadeysi ka noqonayso waa marka from 15 to 49 years intaas intay child bearing age ku jirto talaalkeeda way qaadi kartaa tetanadaasi waxa ay qaadataa TT oo ilaa 3 doos meelahaas amal la siiya dadka waaweyn daa u imaano talaalada routine-ka ah dabcan dadkii nasiibka u yeelanin oo dadka waaweyn oo dimar dhowdaan lagu soo daray 14 hepatitis B kan lagu soo daray dadkaas waaweyn hepatitis B vaccine ay qaadan karaan ay heli karaan oo 3 doos asagana ah oo 3 jeer la qaata asagana waa taa dabantada ku jiray koob 3 soo ah marka kan oo hada ilmaha ay qaadanayeen anaga oo jadwal ahaan oo dadka weyn oo ka duwan yahay waa naga dambeeyay waa maadaama oo maartay waxa qaadan qofku wuxuu qaataa marka hadu markuu qaato dooska koobaad bil kadib oo qaadana hadana wuxuu qaadana dooskiisa koobaad 6 bil kadib marka almost within 6 months oo hoojis oo ku dhameystana macna 3 doos waana waxa la hortagay cagaar showga B-ga loo yaqaan mid ka kala hepatitis C-ga la dhaho kaas waxa waaye waa treatable ama curable laga daawobi kara laga daawobi kara laakiin asaga talaal hadda ila hadda kan ha macna heer macna marka la fiirinayo bitaasiyada ama agaar shubyaasha yani dadka qaar waxa ka aaminsan yihiin in kasoona mowduuca toos ugu seenin in waxa uu heer koobaad yahay
بي إنه مرجع أسي دلاعي وبي كدي إنه سي أسي دلاعي سلاسك إنه سبب دلاعي لكن ها لكن محاوة فرصة أنا وفاء هذه السنة إنه يعني بتاعتس إيه مرجع واي وفيروس لا هو بتاعتس إيه سيدا هو كذا مرجع الطاقة عذر قطة هاي بي وعذر كلا سجنا أو فيروس كلا أوكيان مين مش ها بتاعتس عجر شو وذاكان بيرك يقوض دعان وفيروس وذاكان لكن لبا عذر أو كلا دون واي هبتاتس ايغا وميدك سوماليدا دادكا امبادانو كميدا كسو دعي جري دادبان وارتا مال انا ومالها كقوبان اما علاشا كقوبان وولا ليه هادو كوان عقار شوه كودعي وولا قطة وولا قوبة كبوه إليهين هبتاتس ايغا سوها لغا بوكسدا عذر ماهان كالدبكا سداد ووبوكسود ايه اغبت معنا هبتاتس ايه وحاوا عذر او اسبنتانيز رليفيد اه غفو كودعا وحيابا لو قادة نظافة الدرادة وحيدهان في كورل كونتامينيشنس وحيابا عمتوينك ايه وصغدة قارتي سحارة قارتي وحس بالاك لقادة كاس ولا غير هستا معنا لكن متى زبيق ودرجة كرونيك وجود به يو سيجا هو ضد كأيات ويا غنان هو ديل هذا يشرو وبيجا أنت بن صاحب الله الصعدة لكن كمان ما أهم بيجا مركا وفيروس وبركو دع كرونيك ديزيزا كرونيزيتي له دوين ولا يه لكن دوين أو إيراديكيشن وها ما عرفت رأي ما أهم دوين كالماتي أو فيروس كوليسكي سكايرين أيه كديما يواي talaala laga qaataa kahortag u leeyahay asagu laakiin daawadiisa waa taa sheegayna biiga siiga oo ah dabcan midka oo heer ahaan yaani heerka yaani midka mid siiga waxa waaye waa midka khatar ahaan badan habadiyay waxa badiyay waxa waaye yaani dhaqsaha oo beerka qofku ku baabi karo oo damage u geysan karo ma la oran kara beerka soo jilcay oo AEB ay soo dileen oo helaysa sabu ma lama dhigi karo sababta tahay ma shaqo isku ma lahanba qof waxa ku dhici kara kaliis hepatitis C asoo ayana ku dhicin waligiis binulis ku dhicin qofna waxa ku dhacaayo ee ku dhacaayo wax kale kuma dhacaayaan waa Soomaali badan oo aragtay oo maleena oo cagaar shuhada kor u sarax ku dhahay haddii dhigooda barta nadiif u yahay waxa ku jirin marka wax shaqo isku la ma ahan mid bugaar gaarkis oo soo shaqo tagay waa virus mid bugaar gaarkis oo maartay calankis xudara faafo la iskhaatsiyo kamidiin biiga inta badan wuxuu u baahan yahay doctor oo raaliye xisaas muddo ku jirin فقادستي سوما استي دي هانا مس سيروم بياس سيف عن نيو ارتو حواي لبا هذا لبا او كرونيك هذا كهدلنا بيغا حلو قد حلو كلا قادا دور قاب من نوع حالي هذا فرتيكال ترانسميشن من هوريزونتال ترانسميشن فرتيكال جوج جوج جيف جيف هاي فرتيكال ترانسميشن حلقه ودا والدك انه كسو قدبو الماء وسو قدبو ها والدك انه كسو قدبو ان هوريزونتال waxaa qofka inuu dad kale ka qaado inta dhasho hoorizontal waxaa dadka ay la siman yihiin bulshada mujtamaa ay la siman tiin oo aanan ay ku dhalin ina kala qaadan cudurki waxaa la hoorizontal transmission marka waxaa loo kala qaadi kara waxa waaye in cudurka galma loo kala qaadi kara waxa loo kala qaadi kara needle sharing dhigaga oo dadka la siiyo waxa loo kala qaadi kara laakiin yaa waxa islaacunid ma waxa islaacunida iyo inta badan wax macna ku leeyihiin malaha siiga inta badan say dhigaga iyo alu kala qaada galmada inta badan xanuunkaas qof qaban guriga isla joognay waxa malawani karno ah ma tudo la sifa waye daawdiyaal barnaamijka allah la dhaqtarka ayaa daawanaysan ma hadii gaarta dr abdullahi usman yusuf dr naji ayaa barnaamijka marti inoogu ah gabagabadii inaa nisba soo gaarnay ee dr waxaan rabaa inaan ku soo gabagabeyno laba su'aal talada dadka u direysid iyo goobaha ay ka heli karaan dadku talaalka horta talaalada guud ahaan oo talaalada aan ka hadlaynay joogtada waxaa laga helaa xarumaha caafimaadka ee dowladda oo public ah waxaa waaye MCH-yada xarumaha degmooyinka ku yaala degmooyinka MCH leedahay MCH-kaas ka heli kartaa haddii kale isbitaalada waaweyn ee public hospitals-ka ah ay available ku yihiin isbitaalada publiga oo dabcan caruurta iyo hooyada dhalaanka lagu daawo isbitaal banaandir isbitaalka soos kale isbitaalada publiga ah waa laga heli karaa macna qofku ka heli karaa maxaa la dhihi jiray ii sheeg talaaladan kale oo ii sheeg muxuu ahaay maamadan hooyadan sidoo kale kuwaas meeshaas meesha MCH-kaasi ka heli kartaa isbitaalada publiga private ka laftirkooda talaalada qaar badan oo kamida waa yaalaan waxaa ka mid a talaalkada haddaan ka hadlaynay hepatitis B-ga loo isticmaalayo kale dadka waaweyn kuwaan laftirkooda talaalada qaar kamida xarumaha qaar oo private-ka
ولا لقى قفكي أو إنه قط روا حرمة قار حرمة قار نسي فري كوبحية لكن ما دام برنامج وبرنامج والديوان قلنا ويا هاي ووزارة الدولار بودكارين هاي وحياته في عندك إنه تجان حرمة ولو أمسي أجيادة إبتالات بابليك أستالس إنه تجان سي حق الله هالحقت إنه حقت الله شير جري حقت عفمات كحبان كتير ذلك سيد ترى الغاز شدي سي هيرك وحمر عيان وحبذنهم عن وين سمعنا هيا وحقبت كي وزارة ده إيو ذلك حتى مش وجوجان مش إحنا مر عيان بعلاقة وعيان هيا ودنيا اللي هو ذاقي هنا وذاك عشان هنا تلاذة نبسوط كبير تلاذة طبعاً كو آدن أرنتان نسي قود وحان وحي قلين قود بلشادة لو داقها وحيتهاي إن بلشادينا مجتمعين صوماليات وحال أخريو وحال بارتور تكو وحي إلا دراسيو إن إنتا أقو يهانكا مجتمع وحي حق هايان إن يورت لو داقان أرمها إسبشال أرمهان تلالة الحريرة ما دام ويهن أساسيات كعفماتك وعنو جيركا مركو رش ماشي وكسو قلايو نرش ماشي وقبلابانا يسو يهانقات كيساكو بعد با تلالك وخيب كيه هاي إن المها يريرك فاميليسك ومارتيس وقرسانايا إن لو قدرو وعيقلين هنانكي المها دو إلهي المسيو هنانكي مارتي عفماتك ومارين لهايين إن يحرم عفماتك سو حرمان تلالك إني سيان إن أي مارت إيه لفتر كودا إيه إكسكلوس بريس فيدي وحدي لهذا وناس مجنتي أديك أريم هاسقنا مركز إن برشاد إن أي نقطة بالشو واعية سوجد تلوين كدتك أو قفل بابا تلو هالو ميلو تلاذة كلي هاي تلاذة عندتك أو يعني كعافيمات كي سوجدين عيان إن برشاد نقطة بالشو واعية لهذا ومارت لقى لابد لقى لابد لها ها إن شاء الله دول أساسا كرجالينا أقولها إنك عارف ما تكلم حقيقة أن سوي ركمن دكرينا إني هوشاس دي رجليان إني خيب كان نقضان طبعاً وعي جلنتا بلش هذا إن ماركتي فريمو لا ديرو لا تجو لو بقعد حرمه هذا جريه هذا لجارسي وعي جلنتا هدول هيران. وهي هذا وديال أنت سبحان كسوق وين يا برهم إشكال الله هذا الأخطر كهرية تيفيق شو اللي مقرده مقدشو. برامش كما هذا بيقرأته وحمرت إجواء الدكتور عبد الله عثمان يوسف وبرشيد ويوكر نوكتها الدكتور ناجي تام عدد بنادر أيو الأخطر بكدياري MBBS كيسي وحاول درجة اللبات والأخطر بكوسة مي عافمات كبرشيدة سيدو كلاتة الأخطر بحوا إميكا أو سمعين يا برشيدة كلاتة عدر هذا قدها الأخطر بحوا كل يد عافمات كدينك كل يد عافمات كسونا وضي تام عدد هميلو هذا نوع حاوت جامعتك هي هي ماذا حتى علينا تسرع جامعة هيميلو برا سرع أو كتر سنة جامعة دواوي هي إمّا كانوا حكاهلو على إسبيتال كانوا هم جعابة محرم تعرف ماذا هم جعابة جعل بوليكلينيك سنتر وقالوا الموضوع شجارة هندب كتارلو أنت سيّان برنامج كنّا قلنا يا دكتور أتبنك وما هتقلين وقتي هذا نورت سلام الله صدق الله تاني برنامج كان لعينا أنت ندب وكل دانواني دكتور ناجي وذكر سؤال لنا حرمت قاعد بقولك إنك وإن لا عف ما ظهر مر لا بين الله. السلام عليكم. قرطة في ماتك في ماتك حروري وعرول دكوا وضعوذان منا عينين وعرينا هل عسيو